كدب مركي مانتس رسمي لغة دافر مغالة بروع يحرون تو قبل كتقدر عروضا قونت جامعدها كل الدول اي قبل دبريق السوماليلان اي وحي جامعد الشفا وها جامعد كلياتي كتالا قبل كتقدر اي وخاص كابرشد علوم تعافماتك هالكاسي كسو بندكتي ادي كيدا وحبرشو كو قلب اي وديار سيرديد كل الدول اي جامعد وقادة نيسو وحاني هالكاسي جامعد الشفا اي كسو بندكتي قلب كل الدول اي وديار سيرديد عافماتك iyo kulliyadaha kala duwan ee ardayda ugu diyaarka inay ka bartaan jaamacadda Shifa ee magaalada Burco madaxweynaha jaamacadda Shifa ee gobolka Tugdheer professor Arale hormoodka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa iyo sidoo kale to saraakiil kale ayaa faafayeen ka bixiyay adeegyada iyagoona fariimo kala duwan u diray ardayda kala duwan ee sanadkan ka soo baxaysa dugsiyada sare ugu baaqeen inay bulshadooda ugu heeliyaan barashada aqoonta caafimaadka ay jaamacadda Shifa u diyaarisay جامعة الشفا وجدد وقوين مركور وحوي إن أي صوصارت كوادر أقونيها النوع عافمات وكالنت عافمات كبوحية ويجو أقون قلب يمد مهنة ذات بله وورشد صوصار إساء دقاتير تي يعاوياشي مهنة لياشي عافماتك سيداد أوكتين مين كم بس كذا وهرقيسة إن برعلا كانوا لغفرانا باهيدي قبل كتالي ay dadku u qabeen sida jaamacadaha kale ay isu feeraariyeen ay 10 shay isugu qaadeen aragtida aragtay ka duwan bay jaamacadda Shifa qabtaa oo ah inay tahay Biur Medical University jaamacad iyadu si sooc ah u abaareysa caafimaadka ujeedadeeduna ay tahay in kaalinta baahiyaha caafimaad ee ay bulshadu qabto ay abaarto oo ay wax ka qabato waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryaynaa inuu wax naga qabto dadka hawlwadeenada ka ah dadka idaarada iyo maamulka gacanta ku haya waa dad aqoon sare u leh tacliinta sare hawlwadeenada caafimaadka gacanta ku hayaana waa dadka aqoonta u leh hawsha caafimaad labada ciwaan ee aanu leenahay weeye waxaanu ka duulanay marka hore quality-ga qofka bini'aadamka aanu soo saarayno qof ahaantiisa inaanu ka fikirno marka kadibna la dhiso aqoonta waxaan baaraya magacaygu waxa weeyaan dr maxamed cabdi faarax hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa University maanta waxaan joognaa bandhigii caarwada jaamacadda oo markii koowaad lagu qabtay magaalada Burco runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo waxa halkan aanu ku soo bandhignay maanta wixii aanu haynay oo ahaa waxyaabaha ugu talagalay ardayda waxbarashada baratag khaasatan bahda caafimaadka ee tababarka ardayga aan ugu talagalay waxa uu ka kooban yahay laba qaybood waxa weeyaan qayb theory iyo qayb practical ama waxa weeyaan ardayga gacanta wax laga barayo si ardaygu u noqdo arday hadhow soo qaabili kara adeeg kasta oo caafimaad oo loo baahan yahay in loo fidiyo bukaankeena runtii Shifa waxay soo saartaa arday ka dhisan dhinac kasta waxaan aad ugu faanaynaa in maanta ay Soomaaliland buuxiyeen professionalist kaan soo saaray oo wax weeyaan dhinac kasta laboratory-gi nursing-gi midwifery-gi iyo fagaalada kale caafimaadka ay wax weeyaan arday ugu fiican ardayda Shifa dhigataa runtii waxa weeyaan sanadkii koowaad ee aan imika dhameysano 2012 waa laga furay Burco ardaydaasi waxa weeyaan waxay baranayaan caafimaadkii oo si tayo leh macallimiin la sheegareeyay nidaam aan ku qaadano oo nidaamka wasaaradda waxbarashada jeexday iyo guddiga tacliinta sare kuwaas oo wax weeyaan waafaqsan nidaamka Soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan noqonay jaamacaddii ugu bandhiga fiicnayd ee wax weeyaan soo bandhigta adeeg caafimaad oo kasta oo suuragal ah oo Soomaaliland yeela ardayga naga soo baxay wuxuu noqon doonaa arday dhameystiran complete student oo u qalabaysan nooc kasta aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo wax weeyaan xirfad ahaanba alxamdulillaah rabbil caalamiin jaamacadda Shifa University taariikhdeeda waxay soo bilaabatay 1999kii oo aanu ku bilownay Shifa Health Training School sidoo kale waxaan 5 sano kadib waxaanu ka dhignay Shifa Health College 5 sano kadibna waxaanu ka dhignay Shifa Medical University College sanadkii 20-aad bay ku jirtaa 5tii sano ugu dambeeyayna waxa ahayd Shifa University waxa ay caan ku tahay ama lagu yaqaanaa Shifa in ay 20 sanadood dhamaystirtay fakaladii caafimaadka dhamaantood sida medicine-ki oo dhaqtarnimadii ah qualified nursing-ki laboratory technology-gi midwifery-gi iyo pharmacy-gi runtii waxaanu haddana ku daray sanadkan nutrition-ki iyo public health waxa weeyaan waxa la oran karaa waa jaamacad ah only pure medical university in the region waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Shifa wax ka barata waxaan jaamacadda ka helnay yani waxbarasho aad iyo aad u wanaagsan jaamacaddu waa jaamacad qiimo leh kulliyada badan bay bixisaa waxaa ka mid ah kulliyadahaas nursing-ka ka mid ah waxaa ka mid ah midwifery-ga ka mid ah oo degree ah waxaa jira iyagoo laboratory oo diploma midwifery diploma nursing diploma intuba way jiraan
جامعدان waxa way waa jaamacad in badan soo jirtay jaamacad shifa waa jaamacad caafimaad ku khaasa waa jaamacad tayale waa jaamacad hayle waxbarasho sareysa haday tahay xaga baratkaalka iyo haday tahay xaga waxbarashada baa jaamacad shifa waxay jaamacadaha kala dhaartay waa jaamacad kireeto ku taala gobolka ee Togdheer ee bixisa caafimaad isku soo wada xoriyo jaamacadda shifa ayaa jaamacadda kaliya ee u gaarka barashada culuumta caafimaadka ee ku taala gobolka Togdheer iyadoo diyaarisay tayo aqooneed oo sareysa iyo qalab ay ardaydu ku qaadan karaan barashada culuumtooda wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta ee Star TV burco